qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay koonfur galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed iyo mid dagaal ee ka dhex taagan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha TV ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho Seyna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha siyaasada dagaalada abaaraha ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa ay u mahadceliyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee ansixiyay golaha wasiirada cusub ee dhawaan la soo magacaabay. Waxa ay sidoo kale soo dhaweeyeen imaanshaha afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtar Roobo Abu Mansuur oo isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed ayna ku soo wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaan baliyeynaynaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweynaheedii, wasiiradeedii, baarlamaankeeda. Si gaar ah maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka oo runtii si aada u sharaf badan u ansixiyay xukuumaddii usbeyday uu soo dhisay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo daraad ma aragtay xukuumad cusub dhisay sida sharafta leh ay u ansixiyeen baarlamaanka ugu hambalyeynaynaa taasna. Arrimaha kalena ma aragtay ujeeddada aan leenahay inaan ma aragtay xukuumadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxqabadkii ay sameysay aan ku ammaano ugu hambalyeyno, islamarkaasna waxyaalahaan is leenahay saacadan waa loo baahan yahay wixii tal aan ku biirin karo aan ku biirino iyadoo aan ka marnayna meesha dowladda federaalka naftarkeeda. Runtii arrimaha guud ahaan ay u sameysay iyo yacni tii gaar ahaan ay state-ka la qabatay taasna meesha ka maqnayn. Wuxuuna ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ah: kow, arrimaha siyaasadda; laba, arrimaha amniga; saddex, arrimaha bulshada iyo horumarka ee deegaanka Koonfur Galbeed; afar, gurmadka abaaraha iyo xaaladda aadaniga. Dabadeed waxaa ku xiga soo jeedin talooyin. Ugu dambeyntii, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey war saxaafadeed ay soo saareen mudanayaashaasi. Dabadeed taariikh 17/8/2017 shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay ama ka soo jeeda deegaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal kormeer ku sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed lagana dhageystay warbixin iyo xogaalnimo horey xildhibaanada u qabeen, ayaa waxa ay ku gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale, horumar iyo arrimo bulsho ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin: kow, falanqayn dheer kadib waxay isla soo qaadeen qodobada soo socda arrimaha siyaasadda oo ay qodobadan isla garteen. Marka hore, waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku guuleystay ansixinta xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, wada shaqaynta wanaagsan ee dowladda Koonfur Galbeed ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale iyo hay'adaha beesha caalamka. Saddex, mideynta isku xirnaashaha shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya taas oo u horseeday deganaansho siyaasadeed. Afar, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleystay iyada oo ka faa'iideysanaysa cafiskii horey dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday in ay waanwaan la gasho hogaamiyihii labaad ee hore ee ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtar Roobow. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.